waxa ugu lahayd cidiyaa ay qoran nixiya ii raacaya dhaxa dhahay la may ma yiri senta joge kibi am ida ma maqlay la wax soo socday sugo anaa kaaga sheekeynaya inantiba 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 ayaan ag fadhiistay ba sidii tii xidhuno baalkii dibaxa adawga ka soo baxay dabeeto halkaas uu ka soo baxay ma hay ninka ma aha waa sheekada hore shaar kiban saw saano dabta gacanteeda saw ugu laalaada saasan ugu duuduuba ilaa dhinan baa u qornayda sidaas uu soo boodayo sidii u soo lalayay baan ka hortagayo garabkaa shaash kale inta qabtay salaar igu shaash leey sidaasan u qabtay gacanta bilaa ugu qabtay markaasan saw u dhex geliyay gacanta afka mar soo kala qaaday de dibaa hidii ayay dawo idaari buu idaari walaa buu guriye dabaan burulay midna waa kacad midna waa kacas arwaa kala qaana dibgiisa xubin baan kugu sheegayay dhigis ayuu dhigisaaniga hadaba anaa ku badbaadinayaa dad maamusi maashu maciyal buu ku haystaa dad u sheekeynaysa naa dibgiisa bal qiyam maamusi suu ka maani sawara musu kuma maanaye imiga ma islaad wad dibat haa bariis tan saniye laga soo wado ayaa day ku qoran an cunaya anaa ug alaash gelinaya waa dibataad slaayda aniga igin mid qan gurigiina la xubadka cun jirtay toddoba mirbaad cun jirtay imka saddex baa lagu daryay liba xubad ka badbaadiyay sagaal baad cunaysaa inta badan waa jaclayda soo ma jaclayn allah waa diyaar balad noolaaday imka liba imka ma jiro markii uu soo arrin sheekadii baan ku waday laba gurigu leey kacasiyo kacad kacadna qaskaa mariya naaf time grass kacas baan gacantii dhex mariyay waa waday waday wado calool horaa dab grass ayuu ku dhacday gacanta alhorado waan ka duway waan ka duway markiiba xiidmahan maray ilaan dheefshiidkaa ka baxay xiidmahan maray waxaa ma yeelin baa mid ma yeelin mid ma yeelin malawadkan ka baxay malawadkan waday waday wado dabada dambe ka saaray gacanta gebigeediiba abaal runtaas dhamma ku daa alla hadii mar hungurigay gaadhay gacantu sababar qaatiyay anaa kuriya dubkan soo qabtay dambe maqluubkan ka rogay gebigiisa libaaxa gebigiisiiba anaga cidiyaad nooga sheekeynaysa iyo micido miciyiiba garaasa kor bay mareen cidiina waxay mareen hoos dabeeto isagii baa beriyeba tuulada qof dambe ka cuni maayo inan dambe qurux badan cuni maayo alla walaal miskiinteer oo iska murugaysantay aa magaalada wax dambe ka cuni maayo kowradee waxaa garasan allaay qalabeen badnaaya uu cararay la sheekayn lahayd allah xasuusin lalala luga dambay saaray allah iga xarfti iga ma noolay ma noolay iga xarfti